munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday Hotel Crown ee magaalada Hargeysa ayaa waxa xaflad lagu qabtay ardayda ugu sareysay imtixaanaadkii laga qaaday dugsiyada Today oo isugu jira dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare. Waxa munaasabadaasi ka soo qayb galay waalidiin, macallimiin iyo siyaasiyiin ka kala socota saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland, kulmiye ucid iyo wadani, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, xildhibaano, macallimiin, waalidiin iyo badi ardayda wax ka bartay dugsiyada Today. Intii ay munaasabadaasi socotay waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Today isagoo ka warbixiyay marxaladii kala duwanaa iyo sidii loo aasaasay dugsigani iyo halka ay higsanayaan. Maanta hadal badan uma baahna oo waxaynu u dambaaldegaynaa abaalmarinta ardaydaasi yaryar ee ku guuleysatay kaalmaha kala duwan iyo akhlaaqda. Runtii arday waliba wixii uu goostay unbuu helaa, oo ardaygan dadaalin marbuu dabinta ruugaa, waqtiguu dayacay buu dib u xasuustaa. Ardaynimo waynu soo wada marnay. Ardaynimaduna waxay u baahan tahay in laga qayb qaato waalid, iskuul iyo markaasi dowladba oo la kobciyo. Waana wixii u soo koreeyay dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa xusid mudan oo dugsiynu dugsiyada kale kaga duwan yahay in aanu ahayn dugsi uu leeyahay qof keliya, ee uu yahay dugsi uu leeyahay bulsho ay wada leedahay. Bulshadaasi oo ah macallimiin iyo markaasi ganacsataba ay wada leedahay dugsigan oo runtii ka qayb qaadatay dhismihiisii iyo aasaasidiisiiba. Waxaa xusid mudan oo aan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo maanta macallimiintii sharafta lahayd ee ku midowday aasaasidda iyo taabagelinta dugsigan ee dhidibada u taagtay oo ka koobnaa 13 macallin iyo halgamaagii weynaa ee dugsigan la'aantii aanu noo suurto gasheen ee noo hirgeliyey dhismihii koowaad ee dugsigu ku aasaasmo. Ilaahayna ha ka raalli ahaado. Aabbo Xaaji Mawlidooda waa bulaale oo runtii ahaa aasaasihii buqcaddii koowaad ee laga aasaasay dugsiga. 13 macallin ee aasaasa u ahaa waxay dhalisay in ay maanta dugsiga dhigtaan tirada intaa leegi, shaqaalaha intaa leegna uu ka shaqeeyo oo subax walba u soo arooro, intaasoo ummadoo kalena ay ku sii nooshahay. Waan sidaan toosa inay ugu xidhan tahay. Geesti kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii, waalidiintii iyo marti sharaftii munaasabadaasi ka soo qayb galay ayagoo u hambalyeeyay dugsiyada Today. Waxaana si gaar a u hambalyeenay ardaydii imtixaanaadkii laga qaaday dugsiyada Today kaalmaha hore ka galay ee maanta loo qabtay munaasabadaasi. Marka ugu horreysa waxaan u hambalyeynayaa ardayda dugsiga ama dugsiyada Today oo la hambalyo anigoo ugu hambalyeynaya waxbarashadooda heerka soo socotay iyo heerka ay maanta marayaan iyo heerka insha allah bismillaahi kariim ay hore ugu sii wadi doonaan. Awalan waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulka Today Schools oo tacabka ay geliyeen ummadda dhan ee ay hayaan ee ay waxbarayaan. Aad ka aragto halkaa maanta ardayda fadhida, dhinaca bidixdeeda ardayda fadhiya waa arday runtii aad iyo aad u daayar. Akhlaaqdooda iyo sida ay u fadhiyaan iyo edabtooda markaad eegto waxaad garanaysaa tacabka ku jira iyo tusaalaha iyo tarbiyadda macallimiinta. Markaa waxaan leeyahay wajisaa ibn allahu khayr waxaanu ducaynayaa nimanku waa kii maamuluhu ka warhamay iskuulkaagu ka soo kacay halku maanta marayo aad iyo aad dee waxaa soo dhan waxa weyn dawaa dadaal dadaal fikeriyey waxaa la yidhi dhankoogu waxa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socda saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland, ucid, wadani iyo kulmiye. Mas-uuliyiintaasi oo u hambalyeeyay maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda wax ka barata dugsiyada Today. Waxa halkan aanu ka dhiirigelinaynaa oo aan isku bartaagaynaa macadka Today Schools oo maanta dhiirigelin u sameynaya ardaydooda heerarka kala duwan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan aada uga xumahay in wasaaradda waxbarashadu
ay intii tirada ka goysay ay ka maqan tahay meesha maanta oo kale may ahayn inay goobahan oo kale ka maqnaato wasaaradda waxbarashadu waxay ahayd inay soo fadhistaan oo ardayda dhiirigeliyaan. Ugu horeyn waxaan halkan uga hambalyeynayaa ardayda quruxda badan leh ee maanta hortayda fadhida ee mutaystay inay gutaan oo ay helaan abaalmarinaha maanta aynu goobjooga ka wada nahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa waalidiintii ku tabcay ee garab taagnaa ee soo gaadhsiiyey inay maanta u qabsoonto mid ka mid a yoolalka nolosha ka mid ah oo ah xayndaabka lagaga gudbo aqoon la-aanta, una ogolaaday inay ubadkoodu wax bartaan. Marka ugu horeysa, Allah mahadle iskugu keenay xafladan aadka u qurux badan. Imika intaan halkaa fadhiyay waxaan iloota today dugsigan waxaan u bixinayaa isku filan. Hadday mataajilo tahay, hadday mashiido tahay, hadday muxuu ahaa the everything wax alla wax maanta ka maqan cidba uma baahna inay u yaadhaanba. Marka waxa weyn today oo isku filana. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay balasaabkii hore ee gobolka Murud Jeex Cabdillaahi Jibriil Gaxnuug oo isagu hambalyo iyo dardaaran iyo ducaba u diray ardaydii, macalimiintii iyo waalidka dugsiyada today. Isagoo ka hadlaya ayaa waxa wari waxaan ugu horeyn halkan ka qirayaa oo aan Ilaahay ugu mahadnaqayaa subxaanahu wa tacaala dadaalka ballaadhan ee ay maamulka dugsigan ama dugsiyadan today dadaalka ballaadhan ee ay u galeen ilaa 2004 oo aan anigu goobjoog ka ahaa. Aasaaskoodii waxaan halkan ka qirayaa inay dadaal xawliya oo ballaadhan oo aad iyo aad u qiimo badan ay soo dhigeen. Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii laga qaaday dugsiyada today. Waxaa iyaguna halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey macalimiintii ugu wanaagsanayd dugsiyada today intii ay Maxamed Xuseen Xamse Awowo Star TV Hargeysa.